بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال امروين دعلا دا ادون كميل والبو ادكا جوكتان كسو دوادا ورباهين تين يكوب بهاو دي ساوثن ميديا كوبرايشن حان ادين لان اي برغوان اكسن هرطا مدحوينها جمهوريات دا فدرالك صوماليات اللا بدا قوم يدود مدن حسن شيخ محمود بهل وين ايو لحظة كاقالي ليقا ايو لغاها كولجرا ninka Cali Gaaf u dhashay dhiiqadii uu sheegi jiray markuu mucaaradka ahaa iyo qabyaaladii uu durbaantumi jiray waxaad moodaa in dhiiqadii laftigiisu hadda ku jiro marka ugu horeysa arinta baasaboorada Xasan Sheekh Maxamuud way ku weynaatay iyadana arintii saldhigga Turkigana cirkay isku sii shareertay baasaboorradii سيدي بي كل عضي با ليري موادن صوماليين باس بور كيسي إن قف كلا أقعانتا أقلو إسلامر كان وان كنسل ناي لإس كي رادو أرينتي وحاوي دوني دو أوردن دعوت باي نغطي أرين كاسي مدحوين حسن شيخ محمود أياد دوش الله ساري تركيا هادا مدحوينها أو جوغو نفسد ديدا حتى صومالي دا جوغتا وحي أبابولا يان مدهارات يو كالي أرقا يدو الدولة دا تركيقا حسن شيخ محمود فالكا اوكو كعينا ايكو هايساتو صليقي ملتري ايقوين تركيقا اوكو لها جيسكا أفريكا مركا هرطا أرينتا باسبورة دي مسهل لنانين مدى قبيالات دا دام اسو النقونانا هده ماركا يسي قبيالات دا نمانكي ديقل ايه مريفلي نمانكي ديريد نمانكي ماركا يسي داروت ايه باشي شناد وحاوية دمانتود وحاد مودا إن دولاد حسن شيخ محمود طاسا يوغاسو هور جيدان مهمة دانو سوغالي مركا عدان إذين شاقو سيدا او اردي قيسايا مدحوين حسن شيخ محمود عشر كو أدقيا هاي مركا دقيقة دان عشر كان كسينا يو فهم كيسو وحير وكوغو أتكان كرا إلان عشر دو ويكالو علوسيهين مركا هدي فهم كاقو وحير وقال لعضو أما فهمي ويسيد خيالي يبان وحيرتو كتلمان حبان كو شيغا دالكا مرايكنكا يا دالكا تركيغا يا دالكا قدر حسن شيخ محمود إني محكمة دايان إسلامركا أنا حكمكا أو صندا ميسانين هدي ودادان أو كسعدو أو لأف جنبيي كشقينا يان حالين وحبا وحيران كو تابطي وحاو ديب أقول نقونينا حسن شيخ محمود يا دورتي rabitaanka shacabka miyaa lagu doortay maya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay lacag caalamka uu dhiibay ayaa lagu doortay waana loogu tala galay markii la dooranayay doorashada intaysan dhicin ka horna rag qubara ah oo haddii anagu waxaan looga taliyaa ma ogtahay galbeedka ayaa waxay macnihi Soomaaliya u direen gobolada kuwa shanaro oo qarsoodi ah oo dadku ay weydiinayaan yaa rabtaan dadkaasi gobolada way tageen waxay tageen baydhabay tageen waxay tageen kismaayay tageen waxay tageen beledweynay tageen waxay tageen dhuusamareebay tageen gobolada oo dhan way tageen iyagoo weydiinaya adinka dowlad noocee rabtaan ماذا يقولون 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 ماذا أنا معني مدارات كما مركي لي أولها سي سعوتي شقا كلا دلك كسعوتي ولا أروري صومالي وحي ربطو وحي والله كاني وحاوي الدوية يوغو قران حبيسا أيا لوغد بي وحي ليري صوماليا يا قسك كوضا صوماليا مسوق ماسوق وإنو كتلم ماذا شعبك
cidda ay rabaan waan aragnay. Laakiin sidee Mareykanka, Qatar, Turkiga iyagoo macnihii ciidamada Soomaaliya jooga gorgor iyo dhistay oo mushaarka siiya oo farmaajana meesha ku hayay oo farmaajahana la dhacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu daran ee mucaaradka ma arkayse qaylinaya oo madaxweyne hore soo maray xildhibaan aan dhicin way soo manhaa, ninkan waxaa la yidhi meelaha lagu hubsado. Farmaajo waxay ku dhaheen qolyahan arrinkan ku sheegay Imaaraadka hadda Xasan Sheekh soo saaray nafsadiisii waxbay ka ogyihiin. Xasan Sheekh gacan yarayaashiisii waxbay ka ogyihiin arrinka, waana kuwa godka ku ridaya nafsadii. Macnaha Xasan in god lagu ridaayo day now way garanayaan. Warkan ku sheegayo waa war articulate ah. Waxaa lagu yiri farmaajo adiga tartam, marka aad tartamaysid hal shilin ha dhiibin adiga, 1 cent ha dhiibin, meesha fariiso tartan. Farmaajo markuu doorashada maalmo ka hor khudbadihii la jeedinayay shisheeye ayaa dalkan fara ku haayay wati ulahaa. Farmaajo lacag ma dhiibin. Habeenadii ka horreysay xildhibaanada inta la shariifay Yaasiin iyo dadkaasi lacag inay dhiibaan bay isku dayeen, nag lacag ma dhiibin. Teendhada banaankeeda lacag ayaa loo keenay, mayuu yiri lacag lama dhiibayo. Marka sidaas uu leeyahay, hadda farmaajo hadda ka hor markuu imaanayayba beesuu ku yimaaday nafsadiisi, hadda ma fahmaysaa. Laakiin tookadan beese ma dhiibayo sababtuu u yiri qorshahaasaa dhisnaa. Xasan Sheekh Maxamuudna 300 oo kun uu dhiibay, raggan oo dhan macnihii kale lacagay dhiibayeen. Xasan marka waa uu ku soo baxay. Marka qorshaha ay dejiyeen maxay tahay? Qorshaha ay dejiyeen waxay tahay hadhow musuqmaasuqaasi iyo dhibaatooyinka dhacaya sidii islood badan Milosevic oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku maxkamadaynaynaa. Maxkamaddaasna bilowgeeda hadday taagan tahay, say u taagan tahay. Xasan Sheekh markii la doortay dadaa god ku ridayaan ku dhahay, mahad salaad ayuu taliyaan Nisa u magacaabay. Dhankaasi sumcaddiisii Soomaali gadaalay uga degtay waad aragteen. Dowladda Xasan makana haddana a ka dhacday xal ilmaadeertiisoo magacowday wax weyn maahan. Haddana Fa'ad Yaasiin ayaa meeshii soo istaagay oo taliyihii Nisa ah, adduunkana sirdoon nin taliya ka noqday dal, waa la dhagaystaa. Wuxuu ku yidhi taliyaha Nisa hadda jooga Shabaabuu u shaqeeyaa ra-iisul wasaaraha iyo macnihii wasiirka warfaafinta ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta ayaa gabadhii kiiskeedii weynaaday adduunka oo dhan gaaray, iyagaa dilay, caddayntana waan hayaa, ayuu ka yidhi Turkiga. Arrinkaasi waxay culays sii saartay Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay marka, waayo eedaha dhan waxay dusha u fuulayaan kow taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa sirdoonka magacaabay, isagaa ma arkayse macnihii ra-iisul wasaarahan hadda dhacay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ama Macaroni, dee ma arkaysa isku tiim bay ahaayeen, shalay iyagaa ikraan u wada doodayay. Marka qolada Israa'iil leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka hor teeramkeera la kulmay oo haddana ma arkaysa u kaambeen garaynayay Israa'iisha Maraykan waaye, Maraykana Israa'iilna way is ogyihiin. Ciidamadan Soomaaliya hadda ka dhisan oo gorgor iyo haramacad la leeyahayna NATO waa ciidamada, sistamka NATO-na meesha inuu burburo lama ogola. Maraykan iyo Xasan Sheekhna isma ogola, waa kuu sheegay aniga, because Imaaraadku waa tiiba Ruush iyo tiiba China, bal abi baa Maraykan ku soo biiray.
marka sida awgeed xasan sheekh maxamuud maalintii doorashada ay dhacday wixii ka dambeeyey wixii dalka ka dhacayna aniga waa kuu sheegay murugo iyo macluul waa maafia aqoon leh damujdiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn waa loogu taagtaagsaday sirdoonnada macnihii caalamka oo dhanna intuu isugu yeeri karay wuu isugu yeeray ninka la yidhaahdo turkiga oo faad yaasiir uu fadhiyo kiiska kiis weynuu noqday dowladda xasan sheekh maxamuud dunida maanta waxay ku eedaysan tahay artikaladana ay ku soo baxayaan dowladda shabaab ee soomaaliya maxaa dhiban marka intaasi waxaa sii dheer kiisaskii monitoring group iyo amnesty international ogaada monitoring group meeshay soo gasho waa la soo galay monitoring group ayaa soo dhex gashay waxaa soo baxday xasan sheekh maxamuud hadda miiska waxaa u saaran dowladda argagixisada nimankan waa la akhriyay waa niman wadaadda ah iyagaaba al-itixaad ah argagixisada meeshay ka timaadayba asalkoodu waa iyaga haddana tabtii bay ku dhaqmayaan waxaana loogu laqimay maxkamadda turkiga iyo maraykanka iyo israa'iil oo godka ku ridaysa dalkan beenbeen kaga bixi maayaan maraykan iyo turkiya ani runtaan kuu sheegaya saldhigyo ay maal gashadeen yaa iyo xoolaha kaga baxay beenbeen kaga bixi maayaan alcamuum xasan sheekh maxamuud farmaajo ma ogtiin inuu hay-ad corruptionka la dagaalanta uu dhisay hadda ka hor oo lasoo bandhigay soomaaliya intaasi adduunyadu tusaayay annaga corruption waan ka madax bannaan nahay haddaan soomaaliya nahay qof walba meeshuu ku fiican yahay baa loo dhiibi nuucuu doono ha noqdo qabiilkuu doono ha noqdo laakiin no corruption baasaboor iigu dhufo bug seminaaraan aadaa waa isdhiiba sheekooyinkaasi iyo dhulaa la jeexanaya iyo ma jirto sarkaalka mushaarkaadaa leedahay ee askariga xoolihiis ma cuni kartid haddaad taliyo guuto tahay macnihi nidaam noocaasay dhiseen that's why bayle meesha u jooga marka bayle soomaali keliya miyaa keensatay IMF-ta yaa waay caalamka waay bayle daraad weerar ma lagu qaaday in laga qaada ma laysku dayay haa ma laga qaaday mise lagama qaadin kudent waa laga qaadi waay soo maahan okay bayle hadduu joogo caalamkiibaa jooga nabad iyo nololaa joogta waa maaliyaddii oo dhan ma isku diidannahay corruptionka marka nimankan systemka inaan bedelno mooyaane xal kale markay leeyihiin dhibaatada meeshay ka haysata waa ogata marka xasan sheekh maxamuud ugu dambayntii musuq maasuqii uu ku soo baxay ayaa lagu maxkamadayn doonaa waxaana lagu haystaa dilalkii dhacay kuwa hadda macnihi aan la shaacin iyo kuwa hadda la shaaciyey oo faad yaasiin aad ka dhagaysateen oo la galay fa calayhim isagaa laga rabaa waxaa kaleeto foori ay kaga socotaa muwaadin soomaaliyeed baasaboraan ka celiyey xasanow say ku dhacday muwaadinkan baasaboorkiisii boorsadiisii ugu jiray eeraboorka markuu ka soo dhoofayay hay-adda nisa oo mahad salaad macnihi adiga aad magacowday ayaa ka koobiyeeyey nisa wixii ay koobiyeysay qof musaafir ah oo socda sidee baa baraha bulshada looga helay sidee baana macnihii baasaboorka soomaaliyeed muwaadin soomaaliyeed macnihii waa isla dowladdaada shaqsi ka tirsan uu dhihi karaa annagaa ka qaadnay shoobaradaasna aad bay u fogaatay laakiin maanta waxaad iga qoraysaan xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya haddii yaa horta haddii maba ku jirtaba ilaahay ha bixiyo waay boholuu galay dhiiquu galay turkiga hadda uu joogana waxyaabaha u kulmaan kuu sheegaa haddaan kuu soo koobo kow musuq maasiqii uu ku soo baxay waxaa ku maxkamadayn raba maraykanka farmaajo shilin ma dhiibin farmaajo markii la doortayna dalka ma bixine isla xamaruu degay yaa yidhi deg waxaa yidhi ya
turkiga maraykanka ninkan shaqaale maraykan u ahaa qadar ayaa yiri deg ma ka bixi xamar deg qalab casrian oo lagugu ilaalinaya hadda ma fahmaysaa xasana la eegay xasan waxaa maxkamad lagu soo saari doonaa oo haysata hadda uu ku eedaysan yahay lambar kow dilalkii dhacay oo taliyaha nisa maqal iyo muuqaal uu ahaayo markhaati uu ahaayo inta la sheegay intaan la sheegin xasan markuu mucaarad ilaa dilkii yariisow waa lagu haystaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud sirdoonnada caalamka oo dhan maraykan u weeyahay turkiya isugu tageen qodobkaasi waa lagu haystaa qodob kaleoo lagu haystaa waxaa weeye sida uu ku soo baxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa lagu haystaa dal dimuquraadiya seed u sheegan kartaa in intaasoo lacaga aad dhiibtid aad ku soo baxdid waan u wada jeednay ninkii kula tartamaya shilin ma dhiibin saaxiib corruption failure waa dimuquraadi ma ahan qodobkaasi waa lagu dhegay warka aan sheegaya meel dheer buu dhacayaa xaqiiqaduna taabanaya tan saddexaad ee lagu haysta waxaa weeye saldhiggii ofishalka ahaa turkiga uu lahaa oo military naata ay leedahay ya marka aad timaaday sida dowladdaada ay ugu fududaysay in masar ay ka dhagaysato haddee turki marka la dhagaysto militarigiisu macnaheedu waxaa weeye naato oo dhan oo la dhagaystay naatona waxaa weeye waxaa soo gelaaya jarmalkaa soo gelaaya faransiiskaa soo gelaaya waxaa soo gelaaya maraykankaa soo gelaaya luthenia soo gelaysa slovakia soo gelaysa hungariya soo gelaysa bolana soo gelaysa macnihii waddamada naato oo dhan la dhagaystay gaashanbuurta naato ay ka dhigan tahay haddii waddan naato ka mida weerar lagu qaado kulli way gelayaan waa isku hal saf sharci a sharci macnihii five la yidhaahdo ayaa macnihii xadida marka turki keliya ma aadan dhagaysanine sirtii naato oo dhan ayaa madaxweyne xasanow waxaad u gudbisay ee macnihii cadowga naata horta ciyaarta meeshaasay maraysaa ma sahlanee ogaada marka xasan sheekh maxamuud waa iga qoraysaan hadduu ilaahay ka bixiyo waa gooni hadduusan ilaahay ka bixinin waana la afgembinayaa waana la maxkamadaynayaa sidii loo badan milosofich oo kale maxkamada maxkamad caalamiya lagu soo saaraya kiisaskan kiisaskan saldhigga military dhagaysigiisi ee naato iyo turkiga iyo kiiskan maarkayse macnihii doorashada uu ku soo baxay adduunkii macnihi waa laisu bandhigayaa marka yaa dabada ka riixaya barnaamijkan marka saddex dal waa dalka turkiga dalka qatar in la maxkamadeeyo xasan sheekh maxamuud lagu maxkamadeeyo inuu musuqmaasuq ku soo baxay iyo dalka maraykanka ayaa kow dabada ka riixaya marka intaasi ayaan warka idinka siinaynaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo casharku uu adag yahay baan idin dhahnay ciyaar ciyaarku ma fahmaysaan khiyaali iyo been baad u fahmaysaan laakiin safarka hadda uu ku tegay turkigaa ka dareemi kartaa soo dhowayntiisaad ka dareemi kartaa wasiirka waxbarashada ayaa loo soo diray waad u jeeddaan madaxweynaha turkiga wuu joogaa ma uusan soo dhoweynin dabcan wuu la kulmi doonaa de meeshu usoo ba laakiin soo dhoweynta macnihii caalamka sida loogu bahdilayo marka godgelintan arrintan godka lagu gelinaya xasan sheekh maxamuud israa'iil godkay gelinaya maraykankay la socotaa sidoo kale macnihii imaaraadka waxbay ka ogyihiin danta imaaraadka ay leeyihin waxaa weeye maalmaha xasan uu joogo ya waxaad macnihii dalkan ka xaalufisan kartaan ka xaalufista laakiin imaaraadka way og yihiin soomaaliya inaysan qabsan karin hadda they know quwadda joogta oo naato ah way garanayaan turkiga inuu joogo way garanayaan saldhig inuu way garanayaan ma qabsan karaan laakiin inta ciyaartan ay socoto waxaad ka boobi kartaan ka booba dhuxusha booba khayraadka booba iyaga siyaasadda imaaraadka ay leeyihin waa taas ani marka su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxaa weeye soomaaliyow madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhexdhexaad macnihii laba dhexo u dhexeeyaa laba garab oo ishaya soomaaliya isku haya soomaaliya
imaaraadka miyaa u dan ah mise turkiga ayaa u dan ah? su-aashaasi iiga jawaab. Mahad salaad iyo ragga xasan sheekh ka ag dhow dhowna kuwa bohosha ka tuurayay qayb ka ahaayeen. muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, su-aashaasi haddaa ka jawaabi karta ka jawaab, soomaaliya ma turkigaa u dan ah mise imaaraadkaa u dan ah? muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanaa xawdkii nebi maxamed idama leejanatul firdowsa.